waxa weeye ninkii samafalaha ahaa ee Cabdimaalik Muuse Aldoon xabsiga ayaa lagu hilmaamay. Ninkii uu taageeray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa hadda waa ka xumahay, waa cambaareynaya, ha la sii daayo, midna laga maqal. Cabdimaalik Muuse Aldoon waxaa la yiri waxaa loo xiray, wuxuu mataqaanaa tegay xamar, wuxuu taageeray Farmaajo. Sida arkayseen maanta walaalayaal, maamulaha shirkadda dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Ducaale Dhiigshiil wuxuu mataqaanaa joogay caleema saarkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka sharciga qabanaya Cabdimaalik Muuse Aldoon ee lagu xirayo Cabdirashiid Maxamed Siciidna aan qabanaynin cadaaladdaasi cadaaladda marqaanka, cadaaladdaasi meesha uga taallo dastuurka maamulka Hargeysa horta waa inaan soo ogaadaa. Waxa weye waxay ila tahay Cabdimaalik Muuse Aldoon iyo Cabdirashiid Maxamed Ducaale way kala lacag way kala jeeb wan yihiin ama way kala dheereysan yihiin, intaa unbay aniga ila tahay daahan. Laakiin ma jirto qiil haba yaraatee ku saabsan in ninkaasi maskiinka ah xabsiga lagu haya oo uu xiraado, qiil ah aniga ma arko. Waxaan leenahay Cabdimaalik Muuse Aldoon si degdeg ah loo sii daayo oo cadaalad darrada mataqaanaa ha laga dhaafo. Haddii uu ninkaani qabiil weyn ama laandheero uu yahay oo qabiil weyn ka dhashay, lacagna uu leeyahay Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo ka qayb geli kara xafladahaas, hadda caleema saarku madaxweynuhu meel ganacsi looga hadlaa ma ahayne. Mataqaanaa waxaan leenahay beesha uu ka dhashay ee garxajis, war magaciinna xumadiina weeye, ninka cadaalad darrada lagu haystee iska xiran ka soo deysta oo taga oo dad iska dhiga oo nafis geliya. Haddaad ninkaa soo deyso weysaan, garxajis oo gabadhiina guur ma gashay ogaada. Waxa weeye ninkii uu ninkaa taageere ee madaxweynihii Soomaaliya noqday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax lee Farmaajo, cid kastoo ku taageeraysa waxay dib u xuso doontaa waxa aad ka qabato Cabdimaalik Muuse Aldoon. Hal maalin kaama hayo waan ka xumahay, hal maalin kaama hayo ee hala sii daayo, hal maalin kamaad haldin xarigiisa ninkii taageeradaada ahaa ee adiga dartaa xabsiga ugu jiro. Waxa ugu xun qof bini aadan uu mataqaana lagu xasana waxa weeye in qofku taageera oo tiimkaaga ah oo kuu soo baxay oo kuu yimid oo kuu hambalyeeyey oo dartaa loo xiray aad ka hadli weysid. Kulleytaba taa waxaynu ku kala baran doonaa qofka taageera Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama taageeradu ah muxuu bili ka maalin u qaban doonaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa samafala caana, waa wariyo Soomaaliyeed, waa kuu yimid, waa ku taageersan oo ku yiri ma fahamtay, intaa waa inay meel weyn kaga taallaa inaa iskaga ilowda xabsiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ahan aniga sidii la tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne arrintaa ka aamusine, ka hadal caalamkan u sheeg in ninkaa gardar lagu haysto si caalamka arrintaa saameyn ugu yeelato, oo ninkaa ku hiiliyey ee Soomaaliyeed ee qiirada iyo Soomaalinimada xamar u yimid yaan laga dhigin xarigiisa mid layska hilmaamay. Soomaaliya arrintaa ka hadla, waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo, aniga arrimihii kale waa la ii diiday. Waxaa la yidhi wax badan ha ka hadlin, shacabkayga tixgeliya waayaha, wabillaahi towfiiq, ha biqlayso.